قبل كان وحال الرواة سيدة هذا الشيء هو ماشي كغريت بشي ديسمبر بشان بشي دي سيدة اللواتن كذي وحال الصحيحي صدنك بشي جون السنة كان عاود الشيء إن دتك قبل كبنادر أي دورتان مامل كودة أو كعاقنا أو ماركتي دباتو وين قبي أو فويس لسها عض عن لهين oo halkaan dad umada caynaya umada dhibaateynaya hadba loo keenay jiray inay markaan iyagu gacantooda ku doortaan maamulkoodii oo maamulkaas waxa qabanaya ay doortaan aysan imar dambe inda sarcaad iyo wadaniyad iyo hawlan jirin mar dambe inaan la ku sirin hadda kor baan la siraaniga lafteeda meesha taaganay waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado أوي عيال ويرة أوي حقيقة هذين عيال ويرة ركبين راعين الشباب أوي خوارجتي رقي اسكال أوي راعين دلك يددك هلا إلى الصدق يعني نوصل الله عن بغر كالك السفرية بغر يسا نوصل الله عن الشباب يسا نوصل الله عن عيال ويرة يسا نوصل الله عن قاغليال dalka dhigiisa jaqay dadkan caynaya dhibaateynayaan waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado sanadka soo socda dalka waxa la rabaa dastuur inuu yeesho dastuur waa leeyahay ku meel gaar ah dawladda iyo madaxweynuhu way ka shaqeynayaan dastuurka in lagu mitido dadka gobolka banaadir aysan waxa korkooda ka dhacaya oo nimanka gobolka banaadir u dhashay oo xildhibaanada ah ee waaweyn ee qaarkood madaxda dalka soo noqdeen gacmaha inay qabtaan bal rabaa boqorkii raggiisu intay u tagaan oo yidhaahdaan war dastuurka maxay hortaagantiin maxaa dastuurkan dhex galay dastuurkan meel dal lagu mucaaradi kara miyaa meel dalka lagu hor istaagi kara miyaa dastuurka dastuurka in la sii daayo waay annagoo dhanna inaan ka shaqeyno waay gobolkuna waa inuu arrintaasi markaan ku darsadaa ayaamihii hore waxaan arki jirnay iyadoo daljirka dahsoon markii kelimad yar la yiraahdaba gobolka banaadir uu daljirka dahsoon asagoo calaamad tiro badan wata halkaas dadkay soo istaajin jireen oo lagu mucaaradayay jawaari baa la ridayay markaasaan ayaa la ridin gobolka banaadir baa taagan oo gobolka banaadir jawaari in la rido muxuu ka faa'iidaya war iska daaya haddaa xaqa in la soo istaago oo la ayido waa la ayiday dagaalada khawaarijta lagula jiro laakiin dastuurka iyo arrimaha dalka horumarkiisa waa in bannaanka loo soo istaagaa waa in odayaashu ay ka hadlaan oo aysan indifferensi noqday sanadkan waxaan rabnaa caasimo nadiif ah caasimada waa laga shaqeeyey sheekh yuusuf runtii horaan u sheegay maa loogataa sheega wadooyinka uu ku fiican yahay aad buu wadooyinka ugu fiican yahay wadooyinkiina wuu dhammeeyaan u malaynaa 15 hadduu ka takhalusay sanadkan kiliin bac meel taalla dhagax meel yaalla wargudoomiyaashii degmooyinku way joogaan sheekh yuusufow gudoomiyaasha xoogaa lacagaraha loo kordhiyay iyagana waxa la siiyo ay wax ku qaadaan gudoomiyaasha maaragtay gacmaha loo furo